waa maxay raajada naasaha iyo kansarka naasaha? Fiidiyowgan wuxuu ku saabsan yahay raajada naasaha iyo kansarka naasaha. Waxaa laga yaabaa inaad fiirsanayso ama daawanaysid fiidiyowgan sababta oo ah bixiyahaaga daryeelka caafimaadka ayaa ku weydiiyey inaad iska qaadid raajada naaska. Horudhac. Marmarka qaarkood, jirooyinku waxay isku qariyaan gudaha jirkeena, lamana arko ilaa ay gaaraan inay adkaato daaweyntooda. Kansarka naasuhu waa sidaan oo kale. Haddii kansarka naaska la helo goor hore, waxay suurtagal u tahay oo ay badinaysaa inay haweeneydu badbaado oo ku noolaato nolol dheer oo caafimaad leh. Raajada naasku waa baaritaan ama fiirin marmarka qaarkood heli kara kansarka naasaha marka uu aad u yar yahay. Raajada naasku waa baaritaanka ugu fiican ee dhakhaatiirtu samayn karaan si goor hore loo helo kansarka naaska. Mishiinkan raajada naaska wuxuu sawiro ka qaadaa gudaha naaska. Uma keenayo wax dhaawac ah naasahaaga. Waa maxay raajada naasku? Raajada naasku waxay heli kartaa kansarka naaska marka cabirkiisu la eg yahay iniin yar. Fud ama buro ku jira naaska waa in cabirkiisu la qiyaas yahay hal xabo oo ah jeeri, ka hor inta aan haweeneydu iskeed u dareemin. Mararka qaarkood, raajada naasku waxay heli kartaa buro ama fud aanan kansar ahayn, ama waxaa laga yaabaa inay gafto ama aanay arkin kansar meesha ku jira. Raajada naasku ma aha mid aad kaamil u ah, laakiin isbeddel weyn ayay ku samayn kartaa haweenka qaarkood. Weydii dhakhtarkaaga caafimaad inuu kuu sheego wixii dhibaato ama faa'iido ay ka imaan kara saarida raajada naasaha. Halkee baa laygaga qaadi karaa raajada naaska? Xafiiska bixiyahaaga daryeelka caafimaadka ayaa kuu sheegi doona meesha aad u tegi doontid raajada naaska. Marmarka qaarkood, raajada naaska waxaa lagu qaadaa gudaha dhismaha aad ku aragtid dhakhtarkaaga, laakiin marmarka qaarkood waxaa lagu qaadaa gudaha bas yar oo loogu talagalay raajada naaska, sida kan oo kale. Gudaheedu waa mid diiran oo raaxo leh. Inta badan, hay'adaha caymiska iyo Medicare ayaa bixiya qarashka raajada naaska, isla markaana meelo badan oo ah Maraykanka ayaa laga bixiyaa raajada naaska oo qarash yar ama bilaash ah, iyadoo loo adeegsanayo barnaamijyada qaranka iyo hay'adaha beeshada. Macluumaad dheeraad ah oo taas ku saabsan ayaa laga heli karaa dhammaadka fiidiyowgan. Sidee bay raajada naasku u shaqaysaa? Aan la kulanno Aamina. Maanta waa raajadeedii naaska ee ugu horeysay. Way yara cabsanaysaa ama walwalsan tahay? Marka Aamino balansanayso raajadeeda naaska, qof balamada dhigaya ayaa weydiin doona inay dhowr siyaabood isugu diyaariso baaritaankan. Waxaa laga yaabaa inay rabto in balanta loogu aadiyo waqti ayan qabin caadada mise dhiigga, si naasaheedu uu tanqasho yaraadaan. Maalinta raajada naaska waa in Aamina ayan marin wax boodar ah ama carfaya gacmaheeda iyo laabteeda. Waa inay xirataa dhar laba qaybood ah maalinta, haddii ay suurtagal tahay. Aamina waxaa raajada naaska laga qaadayaa baska raajada naaska. Waxaa salaantay Kathy, oo ah soo dhaweeyaha.
كاثي وهي آمنة سيسي مرضى إسبتالكا. كدب آمنة وهي قشي قولكا غاركا وآه بدل شدا. آمنة وإني إسكا سارتو مرضى إذا سرعي يوكي شليكي إذا أمر جبيتا ديدا. كدب نحرتو مرضى إسبتالكا ويديسن كرتا حجاب كذا يوغونا ديدا. مركي آمنو دمي سيدر بدل شدا وحا سلانتي سوزن أو أخفر سميقانكا. سوزن أيا سمين دون تراجد ناسكا فرسم يقانا دو مركستا واهوين. سوزن وحي تلفون كسو قلين دون تا توجبان سومالي أه. سوزن وحي آمنا ويدينيسا سؤالو كسابسن تاريخ دا عافمات كيدا. هدا آمنا وحي ديار اتحي راجد ناسكا وحي هرجوك تا مشين كراجدا سلو بلاو راجدا ناسكا. قياستي وحي قادن دون تا طبان إلا شن يطبان دقيقة دود سيساويرو لوغا قادو ناسه هيدا. ساويرادو وحي موجينا يان لبادا ناس قدهودا. سوزن وحي هل ناس سارتي سحن عاقا سحن كالي ايا سي ادق ناسكا كور اوغا سو ريحي دونا. سحمدو وحي هوس او عدادين دونان ناسكا او ميشا كو حجين دونان انتا لغا قاديو ساوركا. ساورو كالي او ديراد اح ايا لغا قادي دونا ناسكن دنعيو كالي دوانا لغا قادي دونا. كدبنا ساورو ايا لغا قادي دونا ناسكا كالي. كاني وحا وايي سوير قعمها سوسن او هاجاجينيا ناس لسميي. تاني وحا لغوغو توسيا سيدا ناسكا لوردigo سحنكا. آمنو وحي دريميسا حوغا عدادس اه وحير او اهراح الدرو ايي دريميسا او لكين سعونايا دور سكن. راحو درادا سوا عادي بدي هاوينكو وحي شيغان ان راجد الناس كو ليدهي راحو درو. هاوينكا استبقوني ايي اتهي هدي راجد الناس كو مرنما حنون كو كنتو او شيغ فرسما يقانكا سي اي وح اوغا بدشو ماشينكا. آمنو وحي سوغيسا دور دقيقة دود انت اي سوسن كهوبينيسو ان ساويرادو صافيهين او ان لو باهنين ان مركله لغا قادو. دختر لوغو وعو راجو يقان ايا فيرين دونا ساويرادا سلو اوغادو ان وحكاستا في عنيهين. مرارك قاركود راجو يقانكا وحو او باهنان دونا ساويرو ديراد اه سي او اوغادو ان وحكاستا اي وناكسنيهين. تاني والا اركا انت بادن تاسينا معنى هيدا ما اها ان هاوين ايدو قبتو كانسر. آمنا اما باهن اين اي كو نقطو بسك راجد ناسكا سي ساويرو ديراد اه لوغو قادو. معلوماتك كسو بحا راجد وحا لو ديري دونا آمنا ايو دختر كيدا دكتور مولنر. محا كو حيجي دونا دور مالمود كدب دكتور مولنر ايا وربحين كهشي دختر كي فيريي ساورا دي راجل ناسكا اي آمنا. نسيب وناغ راجل دي ناسكا اي آمنا مموجن كنسر اما دباتو ينكالي. دكتور مولنر وي كفرح دي اوغان شها ارينتان. آمنا وحي هشي ورقد او شي جيسا ورفي عن. آمنو آد بي او فرح دي مركي هشي وركو سابسن راجد ناسكا. بلان تي كو حكتي او اي للهي دكتور مولنر وحي كو وضحد لين راجد ناسكا. دكتور مولنر وحي آمنو او شكتي ان اي كو فرح سن تهي جواب دا امو نتيجة دا.
Dr. Molnar ama xarunta raajada naaska ayaa aamino u sheegi doona marka kale ay u baahnaan doonto raajada naaska taasoo ah qiyaastii sanad ilaa 2 sano gudahood. Maxaa dhici doona haddii laga qaado raajada naaska oo fud ama buro lagu arko sawirada raajada naaska? Adiga iyo dhakhtarkaagaba waa lala soo xiriiri doonaa. Kadib waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo in laga qaado sawiro dheeraad oo raajada naaska ama baaritaano kale. Taas macnaheedu ma aha inaad qabtid kansar. Inta badan buro mise fud lagu arkay raajada ma aha kansar. Wuxuu noqon karaa barar ama dhumuc weynaan sida dhuluc ama meel fuursan. Laakiin waa in adiga iyo dhakhtarkaaga si aad ah u hubisaan idinkoo si soke u fiirinaya. Laakiin waa maxay kansar? Aan wax ka ogaano kansarka. Waa maxay kansar? Kansarku waa jiro dad badan ku dhacdo. Waxaa jira noocyo badan oo kala duwan oo kansar ah. Dad badan ayaa ka cabsooda marka ay maqlaan kansar sababtoo ah waxay og yihiin in marmarka qaarkood dadku u dhintaan jiradan. Dadka qaarkood waxay ka yimaadeen waddamo ay dhib tahay in la helo daryeel caafimaad ama uu aad qaali u yahay. Waddamadaasi dad badan oo ku dhacay kansarka waa ay u dhimanayaan sababtoo ah ma haystaan daryeel caafimaad. Dad badan oo ku nool Mareykanka ayaa ka badbaada kansarka sababtoo ah waxaanu leenahay nidaam daryeel caafimaad oo aad u fiican. Waxaa kaloo aan haysanaa baaritaano sida raajada naaska oo goor hore heli kara kansarka. Waa maxay kansarka naasku? Kansarka naaska waa jiro ku dhacda haweeney badan. Haweeneyo ka yimid waddamada kala duwan ee adduunka, lehna diin kasta ayuu ku dhacaa kansarka naaska. 8 haween ee ku nool Mareykanka mid ayuu ku dhici doonaa kansarka naaska, eena ku jiraan haweenka Soomaaliyeed. Haddii kansarka la helo goor hore, marka uu aad u yar yahay, waxay suurtagal u tahay oo ay badinaysaa in haweeneydu badbaado oo ay ku noolaato nolol dheer oo caafimaad leh marka la siiyo daawo. Maxaa keena kansarka naaska? Qofna si hubaal ah uma oga waxa keena kansarka naaska. Waxa aanu ognahay in waxyaabaha qaarkood ay kordhiyaan halista in kansarka naasku uu ku dhici karo. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah ka weyn da'da 50 sano ama qof ka tirsan qoyskaaga oo ay ku dhacday kansarka naaska. Laakiin sababta ay kansarka naasku ugu dhacdo badi haweenka lama yaqaano. Haween badan oo qaba kansarka naaska ayaan lahayn qaraabo ay ku dhacday kansar. Waxa aanu ognahay in aadan kansarka naaska ka qaadi karin dadka kale. Kansarka naaska kama qaadi kartid dhaawac gaaray naasahaaga. Sidoo kale, kama qaadi kartid kansarka naaska naasnuujin ama adiga oo aadan naasnuujin. Maxay yihiin qaar ka mid ah calaamadaha la dareemi karo in wax ka qaldan yahay naaskayga? Calaamadaha la dareemi karo in wax ka qaldan yihiin naaskaaga waxaa ka mid ah cabirka ama qaabka naaskaaga oo isbedelay. Waxaad dareemi fud ama buro ku jira naaskaaga. Waxaa laga yaabaa in maqaarka naaskaagu yeesho arag iyo dareen ka duwan ka caadiga ah.
sida isaga oo u adkaada sida qolofta liinta. Ama waxaa laga yaabaa in midabka maqaarku isbedelo, ama ibta ayaa si kale u ekaan karta. Waxaa aad aragtay dheecaan ka soo baxaya ibta naaskaaga adigoo aadan naas nuujinayn. Xusuuso, raajada naasku waxay caawimaad ka geysan kartaa in la helo kansarka naaska markuu aad u yar yahay, ka hor inta aadan arkin ama aadan dareemin wax calaamado ah. Fud ku jira naaska waa in cabirkiisu la qiyaas yahay hal xabo oo ah jeeri, ka hor inta aan haweenaydu iskeed u dareemin. Haddii kansarka naaska la helo goor hore, waxay suurtagal u tahay oo ay badinaysaa in haweenaydu badbaado oo ay ku noolaato nolol dheer oo caafimaad leh. Waxa aanu rajaynaynaa inaad macluumaad dheeraad ah ka fahantay raajada naaska iyo kansarka naaska. Dhakhtarkaaga kala hadal raajada naaska iyo wixii su'aalo ah oo ay laga yaabo inaad qabtid. Haddii aad u baahan tahay in lagaaga gargaaro sidii aad u heli lahayd raajada naaska oo bilaash ah ama qiimo jaban, waxaa halkan ku yaala qaar adeegyo ama hay'ado kugu gargaari kara.